markaanu meesha tagnaana arki doonaa waxaan taro 30 sannadood waxaan tabcaynay baa 6 bilood lagu baabay ciidankayagii iyo caruurtoodii iyo dumarkoodii baa afka la isu geliyay dib dambayso ugu dul qaadan mayno waxaan annaga naga iman gobolkayaga lagaga taray dhinacan baasho uu noo joogaa ciidamadii way noo soo noqdeen dhulbahanta isagaa horgelaya ciidanka maanta horgalaatihiin hoosgalayaal bay ahaayeen iyo kuwa naga soo horjeeda maanta raggii waa iga wada tegey dhinacan baashaa ka nool iyo yaasiin haddii laga tegi waayo Saleebaan Cali Kooro Norweysna berigaa naga qabtay waa nool yahay raggii wuu hoyday gacantiisa midig baan noqonayaa anigu dhinacan baashii yaasiin sidii aanu u eriyan jirnay aanu u eriyanay sida noogu hawl yar ee noogu khasaaro yar baan u kaxayna almiidaan waasac dhaartaaya baa sugayaa iyo dhaqaaqii way xildhibaan cidda iska hor keentay reer Soomaaliland iyo waliba dadka reer Laascaanood way xildhibaan war waa lagu soo duulay shirkada anagu waftigii baan ahaa ma aamusnaanayo in maalin walba la ilaa isaaq baa ku soo duulay Laascaanood magaalada waxaan joognay 2005 baan halka ka dhaqaa ragga maanta jooga 18 sanadood bay joogay kuwii 18 kaaba ka maqnaaba ku soo duulay dad baa lagu laayay baa leeyahay waanu madaxweynuhu sheegay war halkan ay ka buuxaan waxay ahayd oo u tagnay inaanu ka wada hadallo 130 nin ee la sheegay waa 42 wixii dilayna waa la wada garanayaa kuwa habar jeclaaba ku jira waa 42 baa miyaan afdhi loogu horreeyay sarkaalkii ciidanka waday isaaq dilayna ma jiro aan ka wada hadallo isaaq baan dilay un hana oranine inaynu inagu isdilayeen isaaqina dilay maxaa u diidaysaa inta nabadda loo diidayaa waa inta liiskiina waanu haynaa raggiina waanu haynaa kuway magaha kala qaateenna waanu haynaa kuwii laayeenna waanu haynaa maxay la gariirayaan u diidayaan nabad iyo wada hadalka calan bay soo qaateen ciidan bay soo qaateen yaa daarooday ma Faransiis baan anagu meelaan daarood hayn ma tacabkan 30 sanadood tacaynay iskuulada ee dhakhtarada duminay ma ciidankay lagu soo duulaa lagu sheegay inay duuleen dib dambayso waa amsnaan